waftigii xukuumadda deegaanka Soomaalida oo hoggaaminayay kusimaha madaxweynaha aanan madaxweyne ku xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kulan la yeeshay bulshada ku nool tuulada Tuurdibi ee gobolka Dolobari, waxayna ka wada hadleen xaaladda nololeed ee bulshadu ay ku sugan tahay. Mudane Mustafa Maxamed Cumar kusimaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in centerkan Tuurdibi uu u ballanqaaday in xukuumaddu ay ka fulin doonto tuuladaasi goobo mashaariic ah wax ka tari doona mustaqbalka dambe kobaca nolosha deegaankaasi. Mashaariicda kuwa idinku aad qabsateen ee u baahan in laydin xarig jaro, kuwa in laydin fududeeyo ay tahay hadda idin qorsheysan, iyo kuwa ay tahay xukuumaddu inay qabato maadaama oo centerkan uu deegaankii xaq ku leeyahay, inta waa laga hadlay arrinta customka in la dedejiyo iyadana waa laga hadlay. Marka inahaas ayaa soo koobaya baahiyaha shacabka, inahaasna waan ballan qaadnay inaan sidii meelihii kaleba aan yeelaynay daraasaadkan hadda aan samaynayno aan ku darsanno, waxna wax hadda jawaab u baahan, waxna wax laga yaaba waqti inuu yar qaato. Idinkana xaggiina samar iyo dulqaad intii ka badnayd buad sugayseen inaad naga sugtaan, annaguna inaanu hawl kasta oo la bilaabo hadday tahay mashaariic iyo codsigiina inaan qayb ah wax laga jawaabayo ku darno way naga go'an tahay insha allah hadii la yidhaahdo, iyadoo la marayo processkii dowliga ahaa arrimaha customku way dhow yihiin iyagu meel fican bay marayaan. Waxaan aaminsanahay inay wax weyn ka bedeli doonto nolosha dadkan aagan. Customka dabcan waxaa la socon doonta dee wadooyin in meeshii la helo, waddan waa muhiim. Dekedda hadda laga hadlay hadee furantana iyaduna si weyn ayay u bedelaysaa aagan noloshooda. Waxaan isleeyahay weji wanaagsan iyo mustaqbal fiican buu aagani leeyahay. Inahaas baahiyaha ku saabsan shacabka kuwaas ayay ahaayeen, waana ka jawaabi doonaa hadii la yidhaah. Tababarka qoya qabanqaawadii wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed way hanraabtay la ka baraay qorshaha shanta sano ee socota ee hor yaala wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana ku mid ah hanraabtay tababarkan ku qaybgalay way warbaahinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed unku warameena tababarkan iyo faa'iidooyinkii uu ka heleen. May waaha trailanku eedaanka faa'iidaysanay, may ka faa'iidaysanay trailanku seminaarku wasaaradda haweenka wada. Maasha allah tabaarakallah wasiirid oo qaali ah oo banaanka walha ka baratayo ehelshey tolshey maamu Koonfur Galbeed oo dhabaataysan geeka onkoyti horumarkii eedanka shaqeeyahay tartay eedanka faraxsana wasiiradda eedanka mahadsantana eedanka in salaame. May waahan seminaarku eedanka walan ka faa'iidni, may ka faa'iidnay lamadun bar maskantayn wa oo walno eedanka faraxaan yaa galay sidoorkii uu kala na siyaasada sidii oo dhalan balaan gabroogi oo jiilkii hadda baxay walbaradi si siyaasada ay geeybaalada fadeen. Maasha allah may fadaane siyaasada gabro siyaasada raggii gabro siyaasada gabro waa ka faylan, ma in ka faylayna inaa gabro naxariisa leeyin. Maanta aad ayaan ugu faraxsanahay in aan kasoo qayb galo traininga meeshan ka socdo iyo wasaaradda haweenka. Runtii waxaa laga hadlay qodobo muhiim ah oo muhiim u ah haweenkeena Soomaaliyeed meel kasta oo dunida daafaceeda ka joogaan. Runtii aad iyo aad ayaan ugu farxay marka aan maqlay mise aan arkay aan ka qayb qaatay maanta. Waxaa maanta ay noo soo bandhigeen traininga uu ku saabsanaa sida haweenka qoondadood iyo maxay ahayd siyaasadda safka hore ugu geli lahaayeen. Runtii waa dhiirigelin aad noo dhiirigelinayso in aan ka mid noqono mise ka soo muuqano doorarka hore hore mise safafka hore hore siyaasadda. Waxaan rajaynayaa in ay sii dadaalaan wasaaradda haweenka ay ka qayb qaadato sida ay hadda samaysay, in ay sii ballaariso mise sii badiso tababarada joogtada dhanka siyaasadda noocan camal. Ali Ilyas Abdullah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Giila ayaa waxa uu maanta ka qayb galay sanad guurihii 10aad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidamada ilaalada xeebaha ee dalkani Jabuuti. Xaflad ballaaran oo lagu qabtay xarunta ciidamada ilaalada xeebaha ah ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ra-iisul wasaaraha dalka, xildhibaano, qaxubno ka tirsan golaha wasiirada, iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee dalkani Jabuuti. Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi hadalka jeediyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Giile, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: dadkeenna inta badmaaxii u yaryah oo geel iyo ari iyo waxaan baan daba socsocnaa, waxaan aad idinku hambalyeynayaa dadaalka weyn eed gasheen
guulaha waaweynaad soo hoyseen. Waxa aad hankiinu yahay oo ka muuqda dhismooyinka halkan aad samayseen iyo inaad ogaataan agtiina inaan joogno, in aan idinku seexanno, in aan idinku talagalnay inaad qaybtiina waddanka ilaalidiisa iyo difaaciisaba aad u joogtaan, aad heegan u tihiin. Aan balyo magaca dowladda aan ku soo jeedinayo sanad guuraha tobnaad aad u dabaaldegaysaannaa iyadoo ilaahay idinka dhigo mid idinku dhiirigeliya inaad dib u eegtaan maaha waxaad soo qabateena waxa aad ku socotaan. Rag aad adag oo karti leh oo aqoon leh oo joogan waa haysataa, ilaahay garabkaada ha galo. Shariifow soo dhowow, aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadid ee aad nagala soo qayb gashid. Sida hadda kollayba waqtiga annaga hadda waxaan taagannahay yacnii waqtigii oo kala guurka dadka yiraahdaan, laakiin dowladdan waxay u baxsatay isku guurka. Shariif Mustaaf, xildhibaan ma uqalmaa? Haa, waa uqalmaa, waay aragnimadaadi iyo dadnimadaadi iyo khibraddaadi waa leeyahay. Marka dadka hadhow toole wax dooranahaya ayagoo ogsoon inuu u qalmo ayaan leenahay xukunkiina gaara waxaa weeyaana nin dhammaanteen oday noo ah weeya. ugu dambeyn waxaa goobtan hadal ka jeediyey musharax Shariif Mustafa Shariif, waxauuna sheegay waxyaabaha uu qaban doono qaranka iyo beeshiisa haddii uu ku soo baxo doorashadan. qofka waxaa laga rabaa baa la yidhi hadduu murashax yahay inuu ballanqaad sameeyo. horta shayga la ballanqaadayo waxay ugu weyn qofku inuu fulin karo, hadduusan fulin karin waa inuusan waxba ballanqaadin. ballanqaadkuna markaad wax ballanqaadaysid markhaatiga ugu horreeya waa allaha subxaana wa tacaala. mas-uuliyad waqtigii rasuulka salawaatullah calayhi wasalam ninka mas-uuliyad dalba lama siin jirin, laakiin ninka ka carar ayaa loo dhiibi jiray. maanta waxaanu gaarnay marxalad aanu joogno inaan mas-uuliyadda usoo cararno. ma lagu danaystaa mase waa laga danaystaa ma kala aqaano anu dadku waxay qaabka loo qaado. laakiin waxaan idiin sheegi mas-uuliyad haddaan idin noqdo ku danaysan mahayo waa idinkugu danayn, ku danaysan mahayo dan aan lahayna ku fulin mahayo, laakiin waxaan fulin tiinna taydana waxaan ka hormaran tan qaranka iyo tiinna. kooxda xumaanta ku sifooday ee t p l f marar kala duwan ay dowladdu isku dayday in wadahadal iyo wadatashi lagu xaliyo khilaafaadka dowladda iyo kooxda t p l f ka dhexeeya, waxaana loo diray guddi ka kooban hooyooyinka dalka oo si ay arrintaasi ugu wada xaajoodaan, balse kooxda xumaanta ku sifooday ee t p l f waxay uga jawaabeen su'aashoodii iyo codsigoodiiba si jees jees ah oo dheeldheel ah. nabadgelyada waa inaan ilaalinno, nabadgelyadu gacanteenna ayay ku jirtaa. haddii aanu nahay hooyooyinka waxaan doonaynaa in aan ilaalinno nabadgelyada, nabadgelyadu maadaamaan carruurteenna aan uga tegayno. እንደኛ በድባጮች ሆነን ሰላም አስፉኑ የምንባል አንኩ ማንሂን ዒደ ነበድገልያዳ አርቀለደይነሳ ኦ ለነኦርን ከሮ ነበድገልያዳ ኢላሊያ sidoo kale kooxda xumaanta ku sifooday ee t p l f marar kala duwan ayaa guddi loo diray oo ka kooban odayaal dhaqameed iyo weliba sidoo kale aqoon-yahamiin iyo siyaasiyiin kala duwan si ay uga wada xaajoodaan arrimaha siyaasadda, nabadgelyada iyo weliba khilaafaadka ka dhexeeya kooxda t p l f iyo dowladda si loo soo afjari lahaa. arrintaasina laguma guulaysanin. guddahan haddaba waxa uu ra-iisul wasaaruhu maalintii dhaweytay uu ka hadlayay baarlamaanka dhexdiisa uu ka sheegay inaanu kibirku meelna gaadhsiinaynin cidnaba. tebid madfuno ውድቀትን ማስቀደም ብቻ ሳይሆን ኪብርኩ መፍዕና ሕታ ወሐይ ጋዴን ሄራ ይደህዳን ማዳማ አይ ሁብ ሃይስታን ኦክልያ ኢነ ይደህዳን ሀዲ ደውለደ ኢትዮጵያ አይ አመርከይገ ቃደን ወይዶ ኢትዮጵያ ዋን ቡርቡሪነና ኢላ ጌስክ አፍሪካ አያኑ ሕታ ቡርቡሪን ከርና ሀደበ ከዋሕደ ሕማንት ኩሲፎደይ መረር ከለ ድወን እየዶ ፍርሰዳ ሲለስያ የ ከፋይድሰን ወይደይ በልሴ አኽርኪ ወሐይ ዓደሰተይ ኢን አይ ሕማን ኩሲፌሰን ታሀይ ወረርኪ አይ ኩቃዴን ዒደንከ ጋሻንዲጋ ኢወቆይጋ ኢትዮጵያ አርንታሲና አይ ነቆተይ ኢነይ ሐቲግ ዓሳ
ay ka gudbeen saasina dawladdu talaabo adag ay ku qaaday ilaa laga takhallusay oo gacanta lagu wada dhigay meelihii ay ku wada gabareeyeen oo dhan imikana dawladdu ay dadaal ugu jirto sidii deegaanka Tigray dib loogu dhisi lahaa.